سبتمبر لابو كنشان اتوبان ايان اسبراني سرية قوتو ليبان علي يرو او حلقة سكور ان مقال ايو موقال با كهستي اساقو او اذيق يقرانكا هيرارك كوباد ايو اللاباد ايه شرعيقا وحبارشاد واحا وكور نميجي ودنك السودان لابو دكن ستيدي لابو كن ايو ساقالكي ايو علومتا عيدمادا او اذي اسلا ودنك السودان وانا آبا سوماليات مرابو انان اذن كو ديري ايو شخصية ديسا سيدا آد كده هنكرتان واه شخصي ay diin iyo daljacayl ay u kulmeen waxa uu nasiib u yeeshay 12 sano in dhaaftay inuu soo noqday xiriiralihii guud ee ciidamada qalabka sida gudoomiyaha maxkamada darajada koobaad iyo gudoomiyaha maxkamada sare ee ciidamada qalabka sida xilli uu qof la dhuuman jiray magaciisa in lagu arko diwaan dawladeed ayuu ogolaaday isaga iyo dhalinyaro kale in la maqlo ama la daawado iyagoo u adeegaya dadka iyo dalka sanadihii dambe ma jacayn in lagu arko fagaaryaasha waxa uu geed fariisi u ahaa hawlaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waayeel talayaqaan ah xurriyad u siinta sharciga inay la falgalaan wiilasha la shaqeeya ma ahayn xaasid sida xilalka lasaga sareeyo dadka u gumaysta sareyntiisa marka soo aan weydiiyo sababta uu kaga baxsan yahay is-aarga iyo goobaha dadweynaha waxa uu ugu dhihi jiray ma rabo in dadku ay arkaan ama ay ka sawirtaan orahdeeda iyo dhaqankayga go'aanada sharciyeed ee aan gaarno waxyaabaha kale ajeebka ah ee ugu dhigi jiray waxa kamid ah marka aan u arko sida ay u maareeyaan dhacdooyinka hoggaanka dawladda aysan jecelaysan balse sharciga uu ka weyn yahay walaalkeygiyo inaan qatartan ku shaqeeyo iyo inaan raali geliyo shaqsi iskuma keeni karo walaaliibaan iska daa qof kale oo xindaabkan ka baxsanay ma jirto cid wax ka sheegi karta shaqsiyadiisa waan ahayn cid oo go'aan sharciyeed ka gaaray saaxib gudoomiye waxaan ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan waxaan mararkaaga ahay xilliga adka ee dadka iyo dalkan aad u shaqeysay inkastoo dowladnimada loo wada takanoobayo haddana adiga iyo dad kale oo farkutirsa ay argagixisadu habaar iyo hagardaamo ku kari waayeen waan aaminsanahay in maanta ay argagixisadu u tahay maalin mushaharaad iyo maamuus ku soo dhoweyn doonaan waxaan rajaynayaa in aysan dadka soomaaliyeed dayici doonin tusaalaha nool ee mudan in lagu dhigo dhigaaladooda sida adiga oo kale ما أهان شقدينا إنن قبيل دفاعنا ما أهان شقدينا سياسة قولي إنن دفاعنا وحوى السركالك يو أسكريك وحا حاران كا إنو كاقب قلو شقا قبيل إنو كاقب قلو وحلا شيغاي أر إنو كاقب قلو هول كستو سياسة كينيسو إنو كاقب قلو حاران كتاي in cadawga oo aad la soo dagaalantay dowlo shaqada aad ka soo bilaawday inaadan dayacin masuuliyadda intaas waa bis wax kale laga marawo amaanka sub dowladda cid allaah cid ay keensatana waxa ku qasban tahay inaad dowlad amarkeed qaadato qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan qabaaishooda ama xilibaan u yimid ama sarkaal ka tirsan dowladdu u yimid aanan wali la diiwaan gelinin cid laga dhageysanayo ama laga aqbalay ma jirto qofkii lagu agtiisa lagu arko asoo qof xilliba shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo wali uusan u diiwaan gelinin wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale asna wuxuu qaadanaa talaabada salaadka lagu qaadi lahaa aysan lagu qaada suurtagal ma aha qofna in sharciyiga la marsiiyo oo systemkii uu maro wasaaradda amniga uu maro la diiwaan geliyo la geeyo hay'addii oo dhaqancelinaysa la geeyo ninna albaabkaas inuu ku soo galo wuxuu yimid aan la aqoonin inuu isqarxinaa la aqoonin in dhibka la geysanaa la aqoonin la dhaho qabiil isku qabiil aanahay adiga qabiilkaaga hayso annakiiga haysana waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qaybgali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo inaadan ka qayb gelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha noqoto mamnuuc ayay idinka tahay sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto dadka dhan u dhexeeya marka dadka u dhexeys maxaa samaynaysaa waxaad samaynaysaa qof kasto ammaantiis inaad subto oo handaabka adiga aad mas-uulka aad ka tahay amaankiisa inaad sugtaa mas-uuliyadda ay tahay adeega dhamays
استعمال حرمدة تضباد لها اي اذيق دميس او هيل unlimited data internet مدود تضباده حرمدة تضباد لها اي اذيق دميس وحا اي كو وضرينيسا data internet يكو هذا unlimited مدود تضباده حرمدة تضباد لها اي اذيق دميس وغشو بايدها بكور نمبركا حديك هال ابرهال افرقيس